gudoonka sharafta leh magamayaal iyo marwooyin si dalku u qaado hal wado siyaasadeed golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursada doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay-adaha hoggaaminaya oo hirgelinaya doorasho toosan oo qof yacod ah haddaba si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood uu u huro qadiyadaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday horistu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan kula bishaas dib uga darsado fasaxiisa si dalku shuruucdii lagu hoggaami lahaa oo doorasho qof iyo cod loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go-aana looguma gaari karo fursad ay go-aan ku gaartana ma helayso haddii kala dafowdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horey usoo laqeemay waayo waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen tamira dhalinta xilka aynu u dhaaranay dhammaanteen walaalayaal Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay waxaad ugu hiilinaysana dal yaro adiga maanta aad leedahay maaha mid yaroo nin aad raalli ka ahayn ama aad necabtahay uu leeyaho diidaysid maaha jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona dhalan doona ee weli aanan dhalanin sida ay u noolaan doonaan ayaa ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteed mustawa kasta aan mas-uuliyadda ka joognay inaan go-aamino go-aanka noocaasa go-aan aad iyo aad u fudud oo sahlan maaha cabdifadayaanina qaadin carayaanina qaadin maalinan kala ra-yi doonaanayaanina qaadin wadadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino waan guulaysanaynaa ilaahayna wuuna jecel yahay wuuna muujiyey markaan isku ummad noqonay isku af noqonay isku diin noqonay isfahamkeena aanan muxuu ahay uu si sahlan iyo isku hab nololeed aan noqonay oo aanan kala nolol duwanayn nimca diinta islaamka ilaahay oo haddana kulligeen nagu wada marnaystay nimco ka weyno bini aadamka adduunyada ilaahay uu ku silaamanaa waxaa intaa noo dheer dal barwaaqa oo wax kale iska daaya meesha uu ku yaallo keliya ay dhaqaale aan caadi ahayn ay tahay dahab ay tahay oo waxa gudihiisa dhulka hoos isku jira aan la qiyaasi karin oo dhulka korkiisa inta saaran 9 million oo hektar oo beera ah laba webi roobabkooda leh ay joogaan 3,300 kilomitr oo xeeba leh qaaradda Afrika 3 meelood ee malaayga ugu qaalisan kalluunka ugu qaalisan adduunka uu ku tarmo mid ka mid a dalkeenna iska leh labada kalena laba wadan afrikaanaan internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah